wasiirki hore wasaaradda biyaha Soomaaliland Xuseen Axmed Cabdille oo maanta raisi gaar ah ku siinayay hotel cadami ee magaalada Ceyrigabo ayaa waxa ugu horeynba ka hadlay xaaladda nabadgelyada gobolka Sanaag isagoona ugu baaqay bulshada in ay nabadooda ilaashtaan. Badda reer Sanaag meel kasta waxaan leeyahay nabad baynu ku caano maalay, nabad baynu u baahanahay, horumar iyo dhaqaale iyo wax wada qabsina wax lagu gaari karaa. Waa nabad. Marka reer Sanaag waxaan leeyahay wax kasta oo jira oo la kala tabanayo, 1993 baynu halkan isugu nimi, beeluhu way kala maqnaayeen, waxbaa dhex yaallay, cidi isuma yeedhin, iyakaa isu yimi, iyakaa heshiiyey. Maalintaas 1993 November ilaa maantana waxay ku wada nooshahay. Waa nabadgelyo, waxwaa iska dhacaan, laakiin de dad baa u nool wixii dhaca sidi loo xaliliyo. Waxaan leeyahay nabaddeenna aynu ku soo caano maalay, aan adkaysanno. Siyaasi Xuseen Axmed Cabdille oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay jabhada taliya caarre uu hogaaminayo, waxaana uu sheegay in cadaalad darrada ka jirta Soomaaliland ay qayb ka tahay bixitaanka jabhadaasi, balse loo baahan yahay in nabad lagu dhameeyo. Waxaan aad iyo aad u maqlaayay baryahan waxbaa dhacdhacay, waxaasuna waxay ku yimaadeen cadaalad darro. Haddiiba aan carabka aada ugu sii ballaariyo, wax bilaabantay ama wax abuurantay jabhad baa abuurantay. Jabhadaasu waxa ay ku abuurantay waa wax dhexdeenna uu dhex yaallay. Waxa aad moodaa wax badan oo aynu qarsanaynay oo muddo la qarsanayay inay aad iyo aad iminka hilfaheedii aad soo ifiifalkeedii aada u soo baxay. Waxaa ka mid ah ama u xorun u ah ama ah arrinta dadka ay ka wada gubanayaan ee jirta ee aan la dafiri karinine waa cadaalad darro. Cadaaladi haddii aana jirinini dee wada joog ma yaallo. Waxaan leeyahay cadaalad darrada maanta Soomaaliland ka jirta horena waa uga jirtay, laakiin iminka farahay ka baxday, way la xaafatay, way farahay ka baxday. Marka cadaalad darrada jirta waa taa cid walba ka qaylisiisay. Siyaasigu waxa kale uu ka hadlay kala fogaanshaha ka dhashay bulshada Soomaaliland, gaar ahaan xilligii ololaha iyo doorashadii lasoo dhaafay, waxaana uu tusaaleeyey kelmadihii madaxweyne Muuse Biixi ku ololayn jiray. Waxaan leeyahay dowladda, gaar ahaan waxaan leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kambeynkii aynu wada galay anagu de xisbiga maana kulmiyo waan ahaan jiray, laakiin ma ahayn markii dambe. Kambeynka wuxuu ahaa cadaaladdu ha sarreyso, sharcigu ha sarreeyo. Waxaad moodaa labadiiba markii aad kursigii qabsatay madaxweyne inaad dhinac isaga leexisay, taasuna waata keentay jabhada maanta ka soo jeesatay qardho. Qolada waxaan leeyahay wixii xumaada ama wixii la tabanayo wada hadal iyo miiska laysugu yimaado ayaa lagu xalilaa, laakiin in la soo jabhadeeyo maanta jabhada waynu dhaafnay. Jabhadeyntu waxay tahayna waynu soo aragnay. Xuseen Axmed Cabdille, wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha Soomaaliland, waxa uu xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi u soo jeediyey in uu wax ka qabto tabashooyinka laga tirsanayo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay dowladda, doorkaaga qabo, doorkaad lahayd ciyaar, wixii wax tabanaya albaabad u fur. Dowladdu madaxweyne Muusow dadka u yeedh, qof walbana ma qancin kartid dhegayso. Wixii aad wax ka qaban karayso oo ay koow ka tahay xukuumaddaadu waxay noqotay 60% jeegaan, saraakiishaadu 60% waxay noqdeen jeegaan. Waa jeegaan quri waddanka Soomaaliland kuma noola, dad badan baa ku wada nool. Waxaan kugula talinayaa madaxweyne, dadku ha iska dhex arkeen, oo marka aad eegto wasiirada aad magacowday, marka aad eegto agaasimo guudiyaasha, marka aad eegto taliyaha iyo ciidamada, waxaad moodaa intuba inay meel dhinac ka raran yihiin. Taasuna waata dadka inta badan ama kuwa qaylinaya ama kuwa tegeyba
أي كشيء جاب جابدين السياسي حسين أحمد عبد الله وحو مدحوين موسى بيح كوهن بالييي سوعلين تكابياش الدولة وحنا وانت سير راعيي إنه وحكا قبتو مدحوينه مسؤولين تدلك مستقماسق كسميي ما المدوي تلابوين ديرن وكد على أياب قاطي وحويان وحا مدبا ودك كسعودي انتي وقتي عايدبا مستقماسق آد مدولين الحلاشتي وحي إنا قوضة دحيي وانا عد قولي لهاين والله بوبي دور قضب او واناكسن واتكو دواغدي واتسو عليسي لكن ولي وحبضا با مدحوين كود من هنتدي الله بوبي مصغماسقي رقي حلاشتي اي هرتا دا تمشلينا اي دارها واوين كو حرقونا اي اي آد مودو اناني وحبا samaynin madaxweyne taana sidii wax looga qaban lahaa waa lagu eegiyaa talaabadaad qaadeen waa lagu boogaadiyay waanu kugu hambalyeenayna waxaanu leenahay waa intaas oo kala sii dhirta waxa dhaqaalaha dhaqaaleheeni maanta meel fiican mar maayo adna waa ogtahay ana waan ogahay ummaduna waa ogtahay wadana dhaqaalihiisu meel ma gaaro horumarkiisu ma dhaqaaqo haddii aanu wax soo saar lahayn madaxweyne waxaynu u baahanahay wax soo saarkii aynu hore ugu mari lahayn waxyaalo badan kaga kaaftoomi lahayn sidii loo heli lahaa inaad ka shaqaysid Cabdiraxmaan Axmed Ilsir.